qaada dhigista saboolnimada uu la qeexayo ayaa laga dooday maanta iyadoona ganacsatada Soomaaliyeed ee wadatashiga ka qayb galay wasaaradda qorsheynta u soo bandhigtay in loo baahan yahay in door muuqda ay ka qaataan kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Ganacsatada ayaa qabay in loo baahan yahay in shaqo abuur loo sameeyo, bulshada dibna loo soo nooleeyo warshadihii dalka. Dadka maalay u shaqo tagaan lama helayo, saa darteed marka qorshaha qaranka anaga soo dhaweyneyna iyo horumarinta oo ku socda iyo dardarka ku socda anaga soo dhaweyneyna ayaa waxaan rabnaa haddana inaan dhiirigelino in la abuuro warshadihii dalka ee waaweynaa la soo nooleeyo ay noqotaa meesha ugu muhiimsan ee shaqo abuurka laga sameynayo, dhalinyarta loogu sameynayo. Waa in ummadda Soomaaliyeed loo suubiyaa beeraha, inay beeruhu helaan waro markii abaari dhacdo, biyaha lagu celiya ee warahaas hadhowdi beeraha lagu waraabiyo oo beeruhu ku soo baxaano faa'iido laga helo. Asad Yuusuf Qanyare, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, waxa uu tilmaamay in wadatashigan uu yahay kiisii labaad ayna doonayaan in uu sii socdo inta laga gaarayo aragti la isku raaco. Maanta waxaan la tashanaynay rugta ganacsiga oo runtii kobcinta dhaqaalaha aan ka filanayno oo aana ka sugayno inay door weyn ka ciyaaraan insha allah. Dowladda dhexe waxaa ka go'an wadatashi ballaaran inay ku salayso qorshahan horumarinta qaranka oo soo socdo oo noqonaya kan sagaalaad insha allah. Qorshahan wuxuu geedi socod u noqonaa deyn cafiska oo wada hadallo nooga socdaan Bangiga Adduunka iyo IMF. Marka rugta ganacsiga maanta waxaan ka doodaynaa, aan ka wada hadlaynaa sidaa dhaqaalaha ku kobcin karno, caqabooyinka jira inaan ka wada hadalno. Ganacsatada ayaa muujiyey doorkooda inay ka qayb qaadanayaan horumarka dalka iyagoona dowladda ku ammaanay in qorshahan qaranka la dejinayo in uu yahay mid lagu saleynayo marxaladaha dalka. Deeqa uu ka warbaahinta qaranka, Muqdisho.